حلي مرودي إلى هاي حوجي سمتوسو إن وحوي يعني الأندرة ها قبل الله ها إن أف سماء ها يعني وحوي يعني أوجادين ها إن أفر دولدو شن دولدو جيس أفريكا إن محو هاي إن قومي هانك سوتشو قومي دوسو وقبلنا جيس أفريكا إن إستجوا إنه سكرتيري إنه نقضوا حقين إنه نقضوا كراني إنه نقضوا أتبعنا وحهم هاي وأوت عسينا يا مارتي وأوت عسينا يا كرسي قلبتي سوا وأوت عسينا يا واستعمال لها جيس كافر هو حسن ديالكم أدول مريان حضان فصح حمسك هاي سنين أمرهموي لكن إلى هاي المروديقة حوقي سمات وصو واقر ثم كان يسير سارو وأمرحوم أمرهموي كرسي ونوا باديو بادي بوكم قاية كرسي ونوا حسن حق تير سياسات oo dalkan inuu maartay kala diro oo umada kala qaybiyo oo maartay dawladnimada fashiliyo oo nidaamka federaalismka fashiliyo xasan intaas way ahayd mabaadiidiisu ee doorashadu de xaq bay u leeyahay waa dastuuri 4 sanaba ama 5 sanaba mudaxiladku inta dastuurka ugu qoran ee state kasta ee ama dawladda dhexe in la istoorto ee maartay oo ay soo xuraan maartay ee bulshadu soo xusho xilibanadooda مارتي حلبانة دورا هي مارتي قدونك دورتا قدونك نو مارتي مشهورين دورتو واحد دستوري أو شرعية سيد أي نوعنا هي سنة كي يكون لبكون يلبي طبعاً كي دستور كي كمل جار كها مركي لسه حاول يسرع هاي دولة دينا كمل جار كلا جساري مركز شرتي أو شيخ شريف الجاميني وحلاقو بلاماي وحي هاي دلكو والفدرال الفدرال هدول هينا لبقي ود بوقيسي هاي وحوي يعني دولة حمنقة دولة دحى يدرون ده حقوقي بسيء هاي. المدحليات كسامر كده ما تشتري ده لو دورتو institution كاسة دو يهاي دولة حبناكا يدولة ده حبا. مركبة دستوري مركبة هنا نوح بلينو مارتي لو بوجاديو. ده حوار الشقين تا مو حرج جاي يجرا. بدل المربى سيدي ده بقى سنعرف وش بلوجي مركبة هذا الكينة. markii 2012 lagu heshiiyay in kumelgaarka dawladda laga saaro dastuurka kumelgaarka la malsaxay heshiiska wuxuu ahaa nidaamka federaalismu dalku waa federaal nidaam federaal uu socdo shuruucda sida sharciiga ku qoran dastuurka ku qoran la daadajiyo in awoodaha sida loo kala leeyahay loo kala qaybsado mar walbana budlaan wadadaas ay ku taagan tahay nidaamka federaalismka Soomaaliya inay ilaaliso shuruucdaas dastuurku xaqa ay kala siinayso iyo awoodaha ay kala siinayso in lagu shaqeeyo hay'ad federaal iyo hay'ad maartay state inay maartay xuquuqda dastuurku kala siinayo awoodo kala siinayo ee u kala xadeysan in lagu wada shaqeeyo taas aanuna anagu maartay ku shaqeynayna haday soo noqdaan oo qariska tuurnimada ka soo noqdaan oo ay u soo noqdaan jidka saxa ee dawladda Soomaaliya ku socday oo ah nidaam federaal in raaciyo dastuurka ku milgaar kale dhameystirkiisa in isaga wax lagu qaybsado oo qaybsi weyn ku sameysanaayo sida dastuurka ku qoran ilaa la gaaro doorasho qof iyo cod dadka Soomaaliyeed codeeyeen isaa lagu socdo haday soo noqonayaan de waa la shaqeynayna marar badan baan ku soo celinay laakiin de sharciyadiiba nimanka gudbay dawladnimadii tuuray dastuurkii tuuray isku hayntii dalka maartay ka gudbay oo kala cayriyay oo kala diray dalkii haddii lagu la shaqeeyaa ma taalo laakiin waa bini aadan oo haday dambiga ay galeen ka soo noqdaan maartay waa soo dhaweynayna wayahay gabagabadii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya weligiis ma tagay deegaanada Puntland ma ku soo dhaweyseen intuu xukunka haya labada sano ee dheeraadka waxaan u maleynayaa macallinkiisa u sheegay oo wuxuu Puntland ha tagin nasiib darro maartay ra'iisul wasaaraha wuxuu ogyahay yani maartay wuxuu ogyahay ukun asan uu samaystay oo kale u eegtahay muxuu ahaay ukunta si aanay u funtoobin digaagada dhashay baa ku fadhiisato oo ama incubator mashiin baa la geliyaa lagu kululeeyo oo lagu ilaaliyo intay dilaacayso marka muxuu ahaay ukun xasan incubator ama maartay digaagadii xafishisay buu ahaa aragti siyaasadeed ma lahayn marka xasana ma doonayn dalku inuu federaal ahaado dalka in la isku hayo sidii dalka loo maamuli jiray oo dawladdiiska hore ugu socday inuu ma doonin xasan aragti u gaar wootay xamsana wuxuu ka dhaadhiciyay markuu dooranayo uu arkay in aragtida la fulin karo wax aragti siyaasadeed aan yeelan karin shaqo uu u diro mooyo shaqo kalena aan qaban karin marka xasan shaqada uma dirin oo ma oran Puntland booqo ma oran dalka ra'iisul wasaaradu wada tahay statiska kale soo mar ma oranin marka xamsi aragti siyaasadeedna ma laha karti siyaasadeedna ma laha mana madax banaana xogheyn buu xasan u yahay haddii xogheynna ninka u shaqeeyo meel aan u dirin ma aadi karto
وايهاي ملقيا إن هذا يكون قدي الدين رئيس الوزراء هو دجانا ده بنت لأن حتى تقول كم إذا إنه صاب بغضه على مسارك بين سعيد دنيا وكلمه سنتين حسن شيء قيادة سلويسين مركا وهم حي رئيس الوزراء بكس جارك لقيا إن تكون هيسان بس waxaan leeyahay isaga halkaas dhigay bixinayeen isaga baaga muddo iska dhigay xasan markii la doortay muxuu ahaay aragtidiisu gudayay wuxuu doonayay inuu aragtidiisa dadka ku qarqartiyo waa la socota lix maalmood buu joogay caasimadda Puntland ee garowe kelmadiisa oo kasoo bixin buuna soo dhoofay yani sida liidnimada ah ee uu maartay radiis aragtidiisu u tahay oo mabaadiisu u tahay bay ku tusaysaa madaxweyne haddii la doortay oo mandate fresh oo cusub haysta oo state soo booqday inuu siyaasadiisa fagaaro ka cadeeyo inuu muxuu ahaa dawladda uu yimid wuxuu kala hadlay dadka Soomaaliyeed u sheego yacni waxa weeyaan xadiixta oo lagu kala aragti duwan yahay inuu tanaasul ka muujiyo oo uu arko waa haddaan cusub ahay oo mandate cusub baan haystaa waxaan doonayaa wixii hore jiray oo khaafaad yahay inaan bedelo wada shaqeyn inaan abuuro inaan isku soo dhoweyn ka shaqeeyo in muxuu ahaa wixii dalka iyo dadka dani u jirto aan ka shaqeeyo yaani waxay ahayd inuu saa u dhaqmo laakiin maartay isagoo dudaya inuu diyaar dhaqaaqo shanti maalmood uu jeedinaya uu ku xidhnaa guriga martida uu isku xidhay isagoo hoosta kasoo xidhay waxay ku tusaysaa raqiisnimada aragtidiisa iyo xagjirnimadiisa ay ku tusaysaa intaas un baa isagana u suuro gashay karti uu kusoo noqdo oo mar labaad kusoo booqdo wuu iska waayay iyadoo xitaa loo dhigay gogol loo dhigay cali masaarkii xukuumadda cusub ka soo qayb galay iyadana waxa weeyaan isagoo cagajiida buu yimi shirkii oo furan oo madaxdii kale iyo safiiradii iyo beesha caalamku ay joogaan iyo shirka yimi meesha uu ka iman lahaa yani maalin ka hor waxbeen u hoyan lahaa shirka hadduu dhammaadayna muxuu ahaay waad garanaysaa sida degdega uu ku baxay marka xasan xagjir siyaasadeed oo dalkan inuu maartay kala diro oo ummadda kala qaybiyo oo maartay dowladnimada fashiliyo oo nidaamka federaalisimka fashiliyo xasan intaas way ahayd mabaadidiisu xukayntiisana intaas uu sheegay wuxuu leeyahay saaxiib ku shaqeeya amarkayga meel aad tegi kartaa ma jirto aragti siyaasadeed ma yeelan kartid dadkii dadka soomaaliyeed awood qaybti 4.5 baa lagu joogaa waxa lagu qaybsaday ilaa doorsho qof iyo coda oo dadka soomaaliyeed codeeyaan la gaarayo nasiib darro way ku khasaareen dadkii uu matelayay oo ah beesha daarood way ku khasaareen xamse maartay inuu maartay xafiiska uu matelayo kartidiisa inuu yeesho go'aamada dawliga ee masiiriga dalka inuu wax ku yeesho aad iyo aad bay ugu khasaareen dadkii uu matelayay mana ahayn runtii hadduu waxa la maroodiga ilaahay xooggiisa ma tuso waxa weeyaa nin aan dheero ahoo kablo laxaho muxuu ah afsama ahoo yani waxa weeyaan ogaadeen ahoo afar dowladood shan dowladood geeska africa muxuu ahaayey qoomiyad ahaan kasoo jeedo qoomiyadda ugu ballaaran geeska africa ah isagoo ah inuu secretary inuu noqdo xoghayn inuu noqdo karaani inuu noqdo aad baan uga xumahay waa u tacsiyeynayaa maartay waa u tacsiyeynayaa kursiga laftigiisa waa u tacsiyeynayaa maartay marxuum baa kursigii ku fadhiya waxay ahayd xasan waxay ahayd inuu u diido geeska africa baa inuu diyaarad ku dulmari karo inuu u diiday hadduu karti iyo ragnimo leeyahay oo awoodda uu leeyahay oo awoodda maartay mujtamaca uu kasoo jeedaa ay leeyihiin uu isticmaali lahaa geeska africa waa xasan diyaarad kuma dulmariyan haddaanu fasax xamse ka haysanin laakiin ilaahay maroodiga xooggiisa ma tuso waa gartay marka ra-iisul wasaaruhu waa marxuum sida kursiguna waxa weeyaan waxa uu ku maqan yahay maartay kursiguna waa baadi buu ku maqan yahay kursiguna. Ugu dambeyn su-aasha ku weydiinaya waxay tahay marka ay doorashada Jubaland soo dilaato oo madaxweynuhu la doorto 25-ka bishan maadaama shalay lagu dhawaaqay golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubaland madaxda Puntland cali masaarka waad ka qayb galaysaan soo maaha weli doorashadii ma dhicin muxuu ahaa qorshe dowladeed waa laga qayb gelayaa dee capacity-ga laga qabdaasa maartay welide muxuu ahaa weli waa early insha allah doorashadan sugaynaa ay dhacdo laakiin mar walba doorashada waa hambalyo xaalad saarka waa lagala qayb gelayaa Jubaland insha allah hadaa la kadhigo state Soomaaliyeed oo muxuu ahaa istoortay oo si dastuuriya isku doortay weeyaan waa in lagala qayb gelo waana lagala qayb gelayaa doorashada ugu dambeysa ugu dambeyn doorashada ka dhici doonta Soomaaliya marka uu dhamaado madaxweynaha dowladda oo sanadii bilo kooban ka harsan maxay kula tahay inay noqon doonto doorashadaasi sida xaqiiqda marka dhamaado waxay noqonaysaa haddii sida ay ahaan jirtay waxa weeyaan wax kale oo suurtagalay ma jirin dastuurka heshiiska lagu ahaa wuxuu ahaa mandate kasta markuu dhamaado afar sano in la istoorto
oo madaxweyne cusub la doorto madaxweynaha xukunka jooga uu doorasho qaban qaabiyo wax kale oo hadda muuqda ma yaalaan meesha muddo korriinna horaa loo diiday madaxweyne ka horreysa laga diiday sidii ay ahaan jirtay weeyaan waa la sooranayaa ateenadii waa lagu noqonayaa stiidku xaq bay u leeyihiin inay soo xulaan baarlamaankii baarlamaanku inuu madaxweyne doorto sidii ahaan jirtay marka wax kale oo hadda yani sida hadda ka socota jubbaland oo baarlamaankii la doortay iyaguna ay sii dooranayaan guddoonka baarlamaanka madaxweynuhu sii dooranayaan waa sidaas oo kale wax kale oo hadda yaalla ma jiraan dowladdiina qorshe kale lama iman oo kaa bedelaya qorshaha kaa bedeli karaa wuxuu ahaa dalkan in maaratay dastuurkiisana la dhamaystiro si wadarogolo laysla ogol yahay ammaan laga dhigo dalkan dowladda shaqadeedu waxay ahayd dalkan inay ammaan ka dhigto ka saarto khawaarijka iyo xaljirka inay ka saarto ammaan ka dhigto u diyaariso inay maaratay maamulku daadego oo dowladnimadu ka shaqayso caasimada wax dhaafsan ay ka shaqayso maaratay statiska iyo dowladda dhexe xiriir fiican ay yeeshaan wada shaqeeyaan maaratay diiwaangelin iyo maaratay tirakoob loo diyaariyo nidaam maaratay axsaabta xisbiyada la diyaariyo intaa midna ma dhicin sidaa wey waxa soo haray waxa weeye muddoxileedkii oo dhammaanaya iyo doorashada sidii ahaan jirtay baan waxba iska bedelin markaa doorashadii baa la aadaya la yaqaanay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland mudane maxamuud ceedeed dirir aad baad ugu mahadsan tahay wareysigaada sidaad iga jeebtay aad baad umahadsan tahay cabdifitaax